waxaa maanta ay taariikhdu tahay 3/12/2020. Waxaan joognaa afaafka hore ee saldhigga waa beri. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino kiiskii xalay ka dhacay isgooska dabka. Xalay oo ay taariikhdu ahayd 2/12/2020 abbaaro 2:45. Waxaa isgooska dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa Mooto Bajaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa si uu jaamka isaga qaado rasaas u jiyay gaari oo ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska bakaaraha. Xalay 2:45 markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka Boliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddi lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meesha uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dambiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddeymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooska oo ay maamulaan hay-adaha amniga oo goor dhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddeynaynaa kiiskaas oo ay dhibbanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay 2:45. Wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen Mooto Bajaaj, markii xabaddu ay ku dhacdayna cabsi darteed mootadii uu la cararay caruurtii oo meed ah. Gaariga rasaasta hubiyey waxaa la caddeynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha 2 shirleyda ah. Sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddeynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday. Waxaan uga tacsiyeynaa guud ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada caruur ah oo garbahayaga taagan. Waa ka xunnahay. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aan nahay Boliiska Soomaaliyeed, u soo saari doonaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa. Waan idinla socodsiin doonaa.